السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انتم حايدي وذا ان بطاتي اما بردو خضار لغو سميهي ان شاء الله وحان رجينا يا انك يلي دونتان ان شاء الله هدا نوا سمينينا الى داوال سان او سمين دونو بطاتي كان يعني غاني وحان رحمرت الشاكير وحير مقعا وحو ده هاي مقعي هورو والإيدي دين اللي بوعو قفل بوحي إليه ده هاي هاي مقعا سلامة دهو كوبيا لدها magacaygu horan originality uu ahaa originalkaasna waxa lahayd Fadumo Haas dadkii ka dambeeyayna way diideen inay magacaygu igu wacaan ee meesha iga keeneen marka waxa jira aniga original inaad tahay waa ku qirsanahay laakiin waa ku soo koobiyeystay meelanka soo koobiyeystay Fadumo Haas ayaan ka soo koobiyeeyay marka wuxuu yiraa qofkii ugu horeeyay oo runta iga sheego waan mahadsan tahay uu igu dhahay qudaaran hoosta ii dhigtay dadkii hore qudaarta hoos ii ma dhigi jirin marka waa maadsan tahay u dhahay sheekadaas gaaban aniga iyo marka waxaan dhexmartay bataatiska ama baradhada marka waan maadsan tihiin walaalayaal haddana waa samaynaynaa ila daawada saan u samayn doono iyo meesha aan kasoo koobiyey waxaan kasoo koobiyey Fadumo Haas dadkana ma ogolo inay qirtaan inay kasoo koobiyeen marka waa gabar walaashay ah ee qofkii qirtana way ogoshahay laakiin dadka ma ogolo marka waa kaas aan koobiga waa ogolahay laakiin magaciisa waa original Fadumo Haas la dhahaa soo dhawaada walaalayaal hadda waa samaynaynaa insha Allah inta waxaan noogu jiraa baradhadii ama bataatiskii oo aan kusoo kariyey biyo inta waxaa ku jiro basash cagaaran oo soo jarjaray iyo karooto ama jasar saa u taqaanid inta waxaa noogu jiro nasha ama warango insha Allah hadda isku darsanaynaa intana waxaa noogu jiro milix laakiin marka waa inaan jijibiyaa iyadii milixa isku soo jijibinaa insha Allah geedka bataatiska lagu jijibiyaa hadaadan haysanin kan hadaa haysatid waa uga maarmaysaa insha Allah kan ku jijabso daruuri ma aha inaad kaas raadisid waa kaasa waa isku mid ya naag facaale waxaa kusoo aragtay le waa raadina inaad dhahrid ma aha gurba wixii ku yaal isku dabar xabiibti muxuu ahaa waa kaas waa jijibiyaa maxaan ka tuugaa kii kale waxaan ka tuugaa ma ujeedin mayde saas ayaa u jibinaysaa waxaana jibinaysaa intuu kulul yahay hadduu kaa qaboobo wuxuu ka noqon wuxuu yeelanayaa kuskus sida ramu u baaba'aayo waa kaas qofkii kaas uu yaalo uma baahno geed kale insha Allah haddaa haystidna waa ku jajabsan kartaa hadduu ilaahay idmo hadda milixdii iyo baradhadii aan isku soo darsanay insha Allah saas ayaa u jibinaysaa ayaa leedahay maasha Allah waa kasa cajiin isku noqotay maxaa uga baahan tahay marka ma aha waxaan naag fiican kaliya ku aragna oo kaliya inaan sameyno fikradaada iyo maskaxdaada wax walba ka keensan kartaa ma fahantay marka birta lagu jibiyaa daadan haysanin xataa qaandooyinka oo ama xurbinka soorta waad ku jijibin kartaa haddii ilaahay idmo waxaad ku jijibin kartaa qaandooyinka kale oo waaweyn oo briska lagu guro ku jijibin kartaa insha Allah waa kaasa wuxuu uga baahan maasha Allah hadda waxaan kusoo darsanayaa khudaartii waa kusoo darsaday waxaan kusoo darayaa oo kale warango ama nasha hadba saa u taqaanid warangadii ayaan kusoo darayaa haddana waxaan kusoo darayaa saddex qaando insha Allah waa isku cajiimaya hadda gacanta markaa lala galayaa haddii ilaahay idmo saas ayaa isku cajiimaysaa kulligeed kaas maasha Allah ها
هدني وكسكس هنا ان شاء الله كعنتنا هنا وحير اسيد امر ستو اديك لو كو دغيسا فهمتين هذا قعنتن صون نظيف صنايا وكوكوس هنا الى سعد الله ليال وتس قعنت ان سيد صومر صغير وتس ما شاء الله تس وسهلين هي مركور هالقع كوكوس سوسكو قبصه ساس أيام كسوة دينا ولا ريال وأسكسوة نقلنا إن شاء الله وكاسة صورة ما استري خد نودو بينا إلى سعد ولا ريال إن شاء الله هرجينا يا إنك هي الدومتان. السلام عليكم هدو كسوة دينا برا ديني بسم الله سليدنا ويقبوض هاي ساسة الربا هدي كلا سليد كل هدا كردت عيو بسلانا يا sagiyon iyo gududanayaan dhahay ama ka gubanaya kor asoon gudhihi ee ka bislaanin inkastoo bataatiskan uu kulul oo bisil yahay oo u baahan yahay kali in kor laga gududiyo dan dab inuu u gaabsado laasim waay maxaa yeelay ee inuu hor ka soo gudbo mal rabo inuu dabka qaato al rabo uu garmash noqdo insha Allah kor garmash ka noqdo markaa ku soo wada ridaya insha Allah asal aragno walaaliya soo noo soo bixi doono وأنا كرسكي يا حوحير بس وكان تقاجي ان شاء الله سنة نقبل واسكو سنغوين ان شاء الله وصل اركينا هدبك وحير او ديري دلوا قابنا ان شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بطاطس كي وصول رميه واكاس والديار يعون يعون ورهويا ما شاء الله وحرجينا يا انك يلدنتي ولا ليال فضلا دانو سبتاين سبسكرايب كرنو صار ردوك عجبين لايك تونو صار إن شاء الله أصحاب تاذن أشير قري سيوغا فايدستان وينو مركلا يا عشر كلو عصوب مع السلامة